waxbedel ayaa dhaqankii siyaasadeed ee madaxda dowladda caada ay ka dhigteen in safarro aan loo baahnayn lagu sii socdo oo waqtiga iyo hantida qaranka lagu lumiyo waa caado xun. Maxaa yeelay wasaaradda arrimaha dibadda jirta oo loo baahan yahay inay socoto maaha madaxweynaha inuu bishiiba 3 jeer baxo, maaha. Saas darteed waa in la joojiyo dhaqankaas.